garsoore Kiinyaan ayaa soo taagay go'aanka ay dawladda Kiinya ku doonayso inay xidho laba xir qaxoonti oo ay ku sugan yihiin 400 kun oo qof oo badankood ay ka soo jeedaan Soomaaliya sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka ay soo saartay maxkamaddu oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters laba toddobaad ka hor wasiirka arrimaha gudaha ee Kiinya ayaa shaaciyay in dawladdiisu ay doonayso inay xidho xiryaha waxana uu siiyay hay'adda qaxoontiga u qaabilsan qaramada midoobay ee UNHCR laba toddobaad oo fursad si ay u soo gudbiso qorsheheeda ay talaabadan ku fulinayso isagoona intaasi ku daray in aanay jirin wax wada hadal ah oo laga geli karo waqti dheer oo lagu daro in ay xiradani sii shaqeyso xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dawladda muddo bil ah arrintani ayaa timid kadib markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan ka soo horjeeda ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro talaabada ay dawladdu ku doonayso in albaabada la isugu dhufto xeryaha kiiska la xidhiidha qorshaha ay dawladda Kiinya ku xidhayso xeryaha ayaa bil kadib waxa lagu soo celin doonaa maxkamadda xiryaha qaxoontiga dhadhaab iyo kaakuma ee waqooyiga Kiinya ayaa waxa degan in ka badan 410 kun oo qof oo Soomaali u badan marka laga reebo tiro yar oo dadkaasi ka mid ah oo ka yimi koonfurta waddanka Suudaan iyadoo dawladda Kiinya qeyl ka dhiganaysa walaac la xiriira amniga qaranka ayaa mas'uuliyiinta Kiinya waxay markii ugu horeysay 2016 ku dhawaaqeen qorshahooda ku aadan inay xidhaan xiryaha dhadhaab inay xidhaan xerada dhadhaab oo aad ugu dhow xuduudda Soomaaliya marka la barbardhigo Kakuma xariirka Star Television ka Star